אני אקום הנגופות, קורבי קפה די קלמן. אני אקום הנגופות, קורבי קפה די קלמן. אריאדה! מנטה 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 ומלין בודלן מנטה. מנטה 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 ומלין תדי מנטה. מנטה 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 מדחוויני דורטן מנטה. אור עבדולו וחתקה תקטי? מנטה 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 מדחוויני דני מנטה. אריאדה מדחוויני הלא דורטה דיין לגולי השבו סגה תוויאבה. וריארהן! ניקו דיין מגעדן ודני ומלקבין. ורנמי ומנטה! בודלן דורש رسميا كدعدي او ندي كرنو خربي اهي كوي 20 مشرعه سو صفته مدحوينه استرتميسي بودلان رغوا وين او مغعيه ماموس اني ليهين او هيستو مدحوينه نقوليان ايا ايغو يرير هولكي كبحي اي شن وين او سعيد عبد الله الدني اللي رياضا كوسو بحي مركا وها ليري دخلكيده اي مغعيه دولكي كي او ديبته دارتو عمري ان اوغا دباين dagar ka gala dibu laasima iyo ceeban dhamaan war madaxweynaha cusub ee Puntland waa la daariyay inay war ma haysiday ma ku wallahi baa la yiraahday ha way ugu wallahi buu yiri aryaadaha ma qoriyo xere lagu dhaarshay maya walba xilahay talaaqan ama lagu dhaarshay maya ka rumaysan maayo walnimayo madaxweynaha hore Cabdiwali gaas gaaskii ku kacay maanta wareegi koowaad ayaa dadka lagu daray kadibna daawada iyo goobjoogo goobta ka aha laakiin waxa soo xasuustay waagi uu la tartamay farole hal codow ku guuleysto farol ugu guuleysto maanta raayalti suureegi koowaad soo dhaafay aniga nimayow waxa ila yaabadna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha juha oo iska dhigay nin balaaya meesha wuxuu ka aha korayay gabal ku dhac hal cod xataa meen hal cod baa waa ka xunahay taas warjabiyo hal milyan oo dollar ay ka baxday wareega koobaad uu ku haray warnimada doorashada Puntland afar general baa ka qayb gashay midkii ugu dacday yaraa oo afartan sanaan jiray intay yiri laga aqbali waayo in la dhaariyo ay tagtay dadkuna ku xamanayeen oo 36 jiro ayaa madaxweynaha sigay oo wareegii labaad oo afar cod kaliya looga guuleystay marka general morgan oo hal cod helay iyo labadii kale oo la soo hadal qaadin ba waa ka baxay meeshii wariyalaha wariyalahaana dhageysta inan kan yarka ee general libaax la yiraahdo waan ka shakisareen inuu madaxweyne nagu noqdo Soomaaliland dagaal culus baabay soo qaadilaydo garow ayay sanka soo saarilay haduu kaas madaxweyne nagu noqon laa waya doorashada Puntland qur iyo ne halaalaha idimadisan latin tii konfur galbeed hoog mahayna hoogaha laakiin walaago yagyag ee bajiran oo heerid iyo inay dirgis adka halasa warnimayo hadii doorashada koonfur galbeed xildhibaanadii codeeyay mad keero iyo mad isaaqi mad nuur u badnaayeen kuwa Puntland dhageysta xildhibaan libaax waa codeeyay xildhibaan dhoobo waa codeeyay xildhibaan dhigsokey waa codeeyay xildhibaan bala alla waa codeeyay xildhibaan daad waa codeeyay xildhibaan isbariiji waa codeeyay xildhibaan samatar waa codeeyay xildhibaan inda kulul waa codeeyay xildhibaan warsana waa codeeyay warniyo nima kala ka sheekeynaysa magacay khatar ay leeyeen waaba ka shakiyey ama Soomaaliland soo duula war wafdigi ayaanta dawladda ka socdo garoonka ay cad ku xayirna markii Cabdiwali gaas xeer laga dhigay isla markii diyaar raaceen war ninka la doortay anagu ciduu hadda la socdo raacayo ma naqaan laakiin hadii la doortay talaado arbaca ku xigta marka arbaca inuu san ka fogeyn ayaa iska cad dib waxay ka noqotaba horta la hanbaliye madaxweynihii hore Puntland farolana wuxuu yiri madaxweynaha cusub ee Puntland waa soo dhaweeyneyna war madaxweynaha Puntland isla saacadii la doortay ayuu amar soo saaray wuxuu leeyahay aqoonadu dhamaan way xireen qof lacag ka bixin karana male waaba haday ku jirtee Cabdiwali gaas yuu wax la bixin miyuu ka wada ayaantaaniina waa uu id igaarna ilina ku taal ayaantaaniina waa uu id igaarna ilina ku taal haye war madaxweynaha ku xigeenka Puntland qowdhan iyo garaasha ku tartamay garaashaana ku guuleystay law war qowdhan kama tartamin Puntland beer ha sheegin anuu waxaan idin leeyahay mu'amarad nin meermeeriye bale maleegaaba ma jaxaabo duul kale wuxuu ku maqnaadaaba waa lagama maarmaan inay maalin dabartaaye meeqaa midnaba diidyadii madar ku ceeboobay war adeero maaha sidaase waa nin barwaaqo heesaba marbay bale ku ciirtaa doorashada Puntland xaquuq
xuquuqda dumarka waa lagu xad gudbay de baarlamaanka dhana wax dooranayay hal gabadh baa ku jiray musharaxiintana de hal gabadh kuma jiray baayo waan fasaxnay tukarraq shicibkiina waa islaxmaraya aryaanaha ma ahmaahay cusubo Soomaaliyeeda hadaan soo baxdo waxayna tahay ma taqaan madaxweynaha mugla doorto mugla maad lama doorto arisaas ma hay mahmaaydaha ku dheelin nima duugtay iyo nima doortaba dib loo marko lama go'd la daati maama ku dheelatihiin tayani waasidaha makasaysin aku besato nodo toonasta nilay doorato mar labaad inay soo dooran waa ku saanta marninkii xil u qaatay hadii ay lama marninkii xil u qaaday hadii ay lama caato miska soo malabsay isagu miisa xishoonin wannima yaa abdirahmaan abdisukur hotel xisbigiisa ku shirnabay ayaa laga joojiyay kadibna banaanka uu soo istaagay oo life soo galay laamiga dhaxdiisa wuxuu yiri waaniga banaanka taagan ciidanku ay dileen buu yiri wax kale ima harine aniga ku hadlaya magaciiga kan madaxweynaha iyo kan jamhuuriyadaba shacabkii mas'uuliyiinta Puntland waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha isla shaqeeyaan nabad iyo nolol war madaxweynahaaygii jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu yiri hadaan la dooran General Asad Diyaano waanu hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee Puntland war finalkii doorashada Puntland Dani iyo Diyaano isku soo haray Dani aanad adkaaday finalka maamul goboleedina waxa isku soo haray Sheekh Axmed Dhul iyo Uga Saxaaf war dumarku Diyaano la jireen boowe waana laga adkaaday baayo cadaanta waa u dhashay Diyaano ma marsan anagu hadaanu kala maanahay madaxweynaha cusub waanu soo dhaweeyay ina waxaan u leenahay hambalyo ana langaas edgay mi in dhahan ma hadhowayna wariya maadaan matali kara aniga maxayna ku dhahay magataga abaysa haydii cuntay.